السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ونكسن داود ياشينا كحران جوحة ورقة تيوب ومركة لأي مقال عصب وحد كده داود ياشان جوحة ورقة تيوب حالة ديه قدن بيه يحقها كسو كردي ننكي هوينك الصوماليات كجر جري مقالة نيروبي أو إسسو تريا عيدا مدى بوليسك كينيا يكوى سردونك وحي قداتين حافظة كويا لنيروبي أو أدلو قشكي سيهي إن رادكي قدن بيه هاشم لقاني محمد oo ah ninka booliska Kenya ay u raadinayaan kiiskan lagu arkay xaafadahaasi waa kuwe maxaa raad ah oo soo galay warbaahinta maxalliga ee Kenya maxay sir ah oo heleen oo laamaha amniga ay u soo dusiyeen muqaalkan ku eegayna iyo walaaca wili ay qabaan dadka Soomaaliyeed dawladda Kenya waxay culays badan kala kulmaysaa xildhibaanka deegaanka Kamukunji iyo safiirka dawladda Soomaaliya u jooga dalka Kenya oo iyagu dalbanaya إن عدالة الله هركينو ننكي كدن بيهي هو يوريس يقبله هيدا إن سي أرحان درعه لو جرجرو ميدد كودن اللوغو داديو ميلكا ميدا نيروبي إيا مچاكوس ورركي يقودن بيهي حالكن كوغوسو قدبين ياسود ووان كولي هاي واحد تاريخ دا يكو بيغان تهي تضبي اللاباتنك أكتوبر لبادوكن إيو أفري اللاباتنك إذا ماذا بوليسك كينيا ayaa u daatay xaafado ku yaala magaalada Nairobi iyagoo kaashanaya ciidan ka tirsan sirdoonka Kenya. Kenya cidii tagtay ayaa tagtay sirdoonka Kenya waa sirdoon sida u shaqeeya jinka ama ruuxaanta. Sirdoonka Kenya maalinka aad Kenya galayso ama dhul ka soo gasha ama cir ka soo gasha ama bad ka soo gasha illa iyo maalinka aad Kenya dhibaato ka geysato way ku daba taagan yihiin mashaarato mar waxa rabta sameey qofka rabta la saaxib qofka rabta taleefanka kula hadal hadii qatar aad ku tahay amniga Kenya maalin ayay gacanta kugu dhigi doonaan maalinka ay gacanta kugu dhigaana maalinka ma badbaadis dhowr dhacdo ayaa ka dhacday wadanka Kenya gudahiisa dhacdooyinkaasi oo ku saabsanaa in Kenya dad dhibaato ka geystay ama dil ha noqdo ama dhac ha noqdo ama handadaad kale ha noqoto iyaga oo dhan la soo qabtay oo dadka ay la sheekeysanayeen ayaa sirdoon ahaa qaarkood qaarkood dadkii guryaha ay ka kireysteen sirdoon ay ahaayeen qaarkood dadkii ay 24 saac la hadlayeen sirdoon ay ahaayeen marka sirdoonka Kenya waa sirdoon aad iyo aad khatar ah haddaba daawadayaal ciidamada sirdoonka Kenya waxay gudaha u galeen xaafado waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi xaafadaha ay ciidamada galeen waa xaafada Buruburu iyo xaafada Bahati oo isli saaran xaafadaha ay galeen daawadayaal waxaa lagu tuhmayaa raadka ninkii ka dambeeyay hawshan sida xog hoose aan helnay ay inoo sheegayso ciidamada sirdoonka Kenya ayaa waxay tuhmayaan meeshii gaariga laga helay Hashim inay ahayd deegaanka Kamukunji mukallima meesha lagu magacaabo meel cid loo uga tagay gaariga gaariga waxaa lagu arkay dhig dhigaas marka la baaray oo la daba galay farahii Hashim ayaa ka soo baxay laysinkiisi waxaa laga helay gaariga sidaas daraadeed waxaa la yiri meedadka meelahii lagu tuuray iyo meeshii gaariga laga helay way is saaran yihiin tusaale ahaan meed waxaa lagu tuuray Bahati meed kale waxaa lagu tuuray Backland meed kale Machakos ayaa lagu tuuray gaariga meesha laga helay iyo Bahati waxba isku ma jiraan marka ninkan maadaama gaariga eeridan uga tagay in Bahati uu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay Bahati inuu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay marka dawladdu waxay sameysay ciidan dhar cad ahna way geysay ciidan booliis ahna way geysay dadka deegaankana waxay sheegeen baaritaanada inay ka caawinayaan ciidamada sidii loo soo qaban lahaa ninkan DCI-da maanta waxay baahiyeen warbixin ay ku leeyihiin waxaan rabnaa in shacabka ay naga garab siiyaan meesha uu joogo Mr. Dhaqane oo ah Hashim Dhaqane Muhammad ninka lagu magacaabo oo 24 sano jir ah oo sawirkiisa la baahiyay oo meel kasta laga raadinayo ninkan waa ninka shir qoolay hooyada iyo labadeeda gabdheed labada gabdhood ayay dhashay ilaahay una xariistay shalay ayaa la aasay waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu yahay nin soo fududeeyay hawshan
koox kale oo gaangis ahna ay kala qayb qaateen sida warar hoose ay sheegayaan ninkan xaafadahan sababta aadka loogu tuhmay waxay tahay raadka ugu dambeeyay ee gaariga iyo xaafadahan inay issaaran yihiin talaabadan laga qaaday xaafadda Buruburu iyo xaafadda Bahati ayaa waxay ku soo beegantay xilli shalay xildhibaanka uu ka hadlayay goobta qabuuraha uu sheegay in ciidan badan lagu daadin doono Islii iyo agagaarkeeda dowladda Kenyana ay cadaadis ku saareen dowladda Kenya dhexdeeda iyagoo ah oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya uu yahay iyo safiirka Soomaaliyeedba in arrintan ay dowladda Kenya natiijo cad ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo aan la rabin waa la yari iyo waa la yari iyo xaggaa la taagnaa iyo nin ninkii u eegaa la qabtay iyo maya haddaba daawadayaal xaafadahan maadaama howlgallo xoogan ay ka socdaan waxaa la warinayaa in xogta ay muujinayso rajada laamaha amniga ee Kenya ee soo qabashada ninkan inay xoogan tahay waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sirdoonka Kenya ay aad u dhexgaleen kiiskan isla markaana ay baadigoob ugu jiraan sidii ninkan loo soo qaban lahaa nin weeg ayaa lagu qabtay shalay dhoobley ninkaas oo nin iska maskiina oo iska ganacsata iyo dantiisa u socda ahaa markii muddo kooban lahay waa la sii daayay maxay yeelay isaga ma noqon ninkan area Nairobi inuusan ka bixin ayay sirdoonka Kenya aaminsan yihiin haddaba haddii adigu Soomaali tahay waxay yiraahdeen ciidamada ammaanka ama qof kaloo Kenyan aad tahay oo ama qof kaloo Kenyan aan ahayn oo Kenya ku nool aad tahay haddii ninkan dhaqdhaqaaqiisa aad meel ku aragto nala soo wac ayay yiraahdeen oo nala soo xiriir kiiskan argagax ayuu abuuray daawadayaal waxyaabaha argagax leh waxaa ka mid ah in hooyadii jirkeeda qayb ka mid a la fiiqay gacmaha laga jarjaray midyo loogu duray kelida iyo meelo kale gabadha yar sidoo kale si silac loo dilay gabadha kale si silac loo dilay waxaa la aaminsan yahay sidoo kale oo tuhunka uu ku jiraa keligiis inuusan ahayn haashin oo dad kale lala qabtay waxaa la soo qabtay nin taleefoon uu ka gaday haashim ayaa taleefoon ka gatay ninkaasi xarunta dhexe ee magaalada faris magaalaha Nairobi ayuu joogaa rag ay guri isla degnaayeen haashimna waa la soo qabtay iyaguna daawadayaal waa la hayaa iyaguna marka haysmadoodaasna su'aalaa la weydiinayaa qaabkay wax u socdaan ayaa la soo weydiinayaa qof kale oo iyaguna dhibaato u geysan doona ma jirto laakiin su'aalahaas ayaa ku socda waa laga yaabaa dhalinyarada guriga ay isla degnaayeen inaysan dambi lahayn laakiin waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inta falkan uusan dhicin way wacayeen haashim sababta ay u wacayeen iyo xiriirka ka dhexeeyey ayaa dabcan la ogaan doonaa soomaalida Kenya waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan noloshooda caadiga inay wataan kiiskan loo daayo ciidamada amniga Kenya Islii nabad ay tahay Kenya nabad ay tahay kooxdan gaangiska ahna lasoo qaban doono kooxdan gaangiska in meeshi ay galaanba lagu soo qaban doono oo aan la cafin doonin laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo in ciidamada ammaanka garab la siiyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji mudane Yuusuf Xasan wuxuu yiri ciidan badan aad arki doontaa ciidankaas ma aha kuwa idinka idin dhacaya kuwa idin dilaya kuwa idin xiraya ma aha waa ciidan sumcadda dowladda Kenya kor u qaadaya oo meel kasta taagnaan doona waxaa laga yaabaa ciidanka inay dhar cad noqdaan oo adigu gudusha ay kaala socdaan haddii laablaabkaaga uu badan yahay gacan bireyka ugu qabanayaan haddii aad tahay qof iska maskiina oo dantiisa u socdaan dantaada u socotaa oo qof kuga xadgudbaya ma laha xaafadahaas Bahati iyo weliba xaafadan kale ee Buruburu ee howlgallada ka socda wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii aad nala soo gaartayna inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqotaan rajaynaynaa mar kastana waxaan kuu soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan oo waa la yiri iyo way ahayd aan ahayn oo xog rasmi ah oo dowladda aan kasoo xiganayno oo warbaahinta maxalliga ee Kenya aan kasoo xulanayno kasoo xiganayno oo xaqiiqda ku salaysan oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan annagana aanan ka been sheegayn xaaladda markaasi taagan oon been aan ku dareynin muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo.